halkaa fadhiyaana waxay idinku shaqaynayaan oo idinku adeegayaan iyagoon ujeeddo gaar ah idinka lahayn. Bini aadamkana waxaa laga rabaa shaydaanku dadka bini aadamku isu bahla geliyaa in shaydaanka la iska naaro oo ragga odayaasha ah, culimada leh, ganacsatada leh, wasiirada leh, madaxda kale leh ay isxilqaamaysa in cidina maaragtay waqtigooda ay maaragtay hurayaan cidina waxba ku siinayn inaad ku ixtiraamtaan marka ugu horeysa. Bini aadamka haddii ilaahayna ay tala saartaan oo ay ismaqlaan, ismaqalku waa muhiim, waxba kama xumaadaan. Xaajo tala waxay ahayd war nashqada noo dhiiba, aanu soo eegno, aanu soo rogrogno, aanu tala soo celino. Soo saa maaha midi taas ahayd, soo maaha ha saasay mid ahayd. Midina waxay ahayd marwadu waxay tiri raalli baanu anagu kala nahaye, waanagu raalli baanu saa ku nahay. Tala kalena waxay ahayd war waxaan yurub dhisaankan quruxda badan ee dhismayaashii yurub u ag iyo dadkan iyo xaaladoodu say isu qabanayaan. Soo midna saa maaheen. Waa arrimo la is-xusiin kara dee haddii laysu miyir qabo weye. Aniga waxay ila tahay arrinta dhismaha iyo qaadhaanka, kii wax wadada kiiga gubteen iyo kii meheradda adigu aad leeday wax ku dhexaystay iyo adiga intaba waa loo shaqaynayay. Nashqadan quruxda badan iyo lacagteeda halkay ka imanaysaa? Taana waxaan rabaa inaan idiin saafoo floorka koowaad oo sabada ayaa shardiya. Marka hore floorka koowaad oo sabada ayaa shardiya, laakiin nashqadani waxay inoo sii qorshaysay markaynu doonno kor inaynu u socono sidaynu u soconayno inaanu qofba marku siduu doonay isaga dhaqaaqayn saanu suuqi mar dambe dhibaato ugu iman. Laakiin marka hore guri walba waynu dhisanaynaa, jingadii baynu ka daynanaa, sabad baynu ka dhigana, wixii lagu helana waa lagu siinaya. Dabeetana qaybtan labaad iyo saddexaad qofkii awoodaana wuu soconayaa uun, qofkii imikaanu awoodina floorkiisa koowaad ayuu ku harayaa albaabkan uu furmaya oo ku shaqaysanaya. Soo warku saas waada xumaaha. Marka nashqadan waxbayaynaan maaragtay ortalow su-aalaha ah yaa mar wada dhisi karaya, lacagta halkay ka imanaysa, iyada laftigeeda haddii la isku simo, haddii la isku simo iyadoo saa u eg baa la dhisi karaa. Qaranna waynu nahay, muslimna waynu nahay, ilaahii ina abuurtay ina arsaaqina wuu joogaa. Arrinta waqtiga ee ka cabateen waxaan qabaa in la dadaalay oo shaqo lagu qaban lahaa sanad bilo lagu soo koobay. Maanta waxaynu isku haynaa uun sidaynu u bilownaa baynu isku haynaa, goorma la bilaabaya la iskumaayo. Haddaynu sida maanta ku heshiino beri bay bilaabmaysaa shaqaduba, khalaas beri bay bilaabmaysaa. Walaalayaalow, waxaan idinka codsanayaa, idinka baryayaa inaynu miirqab arrinta ku rogrogno, dhinac walba ka istaagno, go-aan midaysan gaadhno, halkaa ka dhaqaaqno insha allahu tacaala. Waxay naga xumaanayaana ma leh. Haddii aad go-aanka ah waanu soo eegaynaa annagoo blog blogga baanu tala idinku soo celinaa. Nashqadiina siya guddiga waa idiin diyaar, xafiiskooda idiin fadhiyaan, berri maanta waa maraysaan, blog waliba wuu qaadanayaa, waxaa heshiis ku tiin baa kula soo noqonaysa. Haddaa imika diyaartiin, imikaad odhan kartaa diyaar baanu anagu yeena siya. Haddaad taladaa odaygu uu soo jeediya waraanu soo eegnona, iyadana waa idinla ogolahay, waxba kama qabno. Marka kol haddayna waxba isla diidanayn, haddayna waxba isla diidanayn, ha inaga fogeynina insha allahu tacaala. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.